jimca wanaagsan maanta walaalaha waxaan rabaa inaan u sheego soomaaliyeed meel walba dunida daafihiisa ay kirkala joogaan waxaan leeyahay jimca wanaagsan jimca mubaarak waxaana joognaa walaalkeen oo run ahaantii xaalada badan isla soo marnay jimca mubaarak waa maasanta aadine risq waasic allah ku siiyay dhammaanteen allahna kala deeqo ka warana dadka oo mar walba dadka ka farxiya ayagan muraadkooda ama ajirka ay heli karaan wax la soo koobi kara miya mise wax la tirilaay waa qofkaas farxadda laga farxinaa maskiinka ah maasha allah waan leenahay walaal soo caabi walaasha caruur agoon haysato muraadkaaga adduun iyo aakhirana adigana allah kuu sakhir waxaan u mahadcelinaa dadka communitiga ayagana muraadkooda allah saal cid alle cidi share gareeda video ayagana aakhiri adduun muraadkooda allah saal si abaayadeen dhiban magaciisa qof intaas wax haysto oo arki lahayn uu arka videoga asalaamu calaykum alxaaj ciwar mufcinta waa soo daah miya waa jidkii ajaan ee walaalkay jidkii la maray wallahi ya saaxiibo ciwar alxamdulillah wallahi khair khair jimca wanaagsan wanaagsan maanta walaalaha waxaan rabaa inaan u sheego soomaaliyeed meel walba dunida daafihiisa ay kirkala joogaan waxaan leeyahay jimca wanaagsan jimca mubaarak waxaana joognaa walaalkeen oo run ahaantii xaalada badan isla soo marnay hase ahaatee iwar xaalada gadaashii aadan u fiicana wax dhiw ee ma jiro aadan u ladanahay alxamdulilah ilaahay mahadiisa aad iyo aadan u fiicannahay adna waa ii dadaasha walaalkay kheyr allah ku siiyo umadda kale walaalaha kor jira oo aragtay oo masaakiinta jecelo mar walba wax siin ilaah iyagana kheyr allah siiyo amiin horteeda kheyr allah dhigo amiin aragta walaalihiina kulli anaga baahidii weli ma dhamaato hamawaasheeda isla taagan tahay maxaa la dhahay walaalkiyo mataa nasrullah alaa ina nasrullah qofaa ku soo xasuustay oo walaal eh wuxuu dhahay magaciiga yaa la sheegin xataa wuxuu dhahay youtube yaa laga duubin aaminaan kuu qabaa lacagtaa ninkaas gacanta ka saar anana waxaan isdhahay waa intaas qof walaalkeena waayo si niyadiisa in wixiisa qofkii qofkii ugu talagalay in la siiyo inuu ogaado anuna saasaa doorbideynaa inkasta oo magaciigan yaa la sheegay youtubena yaa la gelin oo dhahay waxaan samaynaynaa marka magaciisa ma sheegayno isagu og yahay laakiin anaga waxaa rabnaa inaan xaqiijin mar walba qofkii wax loogu talagalay farta ma laga saarin marka lambar oo u dambeeyo 28863 lambarkaasoo isticmaalaa halahaas waxaa leyn ka wadnaa adkeen marka isagana raali ha naga noqdo waa ku qasbanaha anaga laakiin qaabkeena inaa wixii oo itusi itaabsii marka ninkan walaalkeen wuxuu kugu tala galay lacag 200 hulan oo ka imaaday 200 oo kugu tala galay waa ujeeddaa walaalkii 200 xaajiga gacantaa ka saaray marka hulano ninkan hulano ka imaaday si iyo xaaskiisa caruurtana magaciisii hulanay jirtaa in ilaahay caruurta fidnada ugu ilaaliyo in ilaahay wax baraka la siiyo in muraadkiisa ilaahay u sakhiro jimca waayo wuu kaa farxiyhortiisa kheyr allah dhigo ilmahana allah oori koriyo si iyo xaaskiisana waxaan leeyahay aragta xaaladeed alxamdulillah waa haya waxay igu talagasheen hayada 200 gacantaa wixii saarti la dareeme lacagta ma kuu wareejiyo marka ninkaas oo 28863 u dambeeya lambarkiisa kugu talagalay magaciyaa sheegin youtube yaa liga sheegin oo dhahay faraha gacanta ka saar walaalkaas annakana laakiin waxaan isleenaa halahaas in wixiisa walaalkiis la siiyey ha oo raaxa u seexdo asina rabbi ha u aqbalo fidnada oo meelahaastaal ilaahay ha ka qabto ilmaha asii xaaskiisa isla joogaan kheyr allah siiyo allah barakeeyo adduunya aakhira allah waasiciyo maalin jimca waaye maalin kheyr allah u gaarsiiyo maalin jimca waaye maalin kheyreysan waaye ninkaan walaalkeena cilmi uu leeyahay magaciisa adigana magaciisa rabbi kaalmihiisa allah ku gaarsiiyo kheyraan suubinaya caafimaad
واسكو هاينينا واسو وعينا جمع مبارك ان شاء الله. هاي ولا جمع مبارك. هاي ولا جمع مبارك يا جمع مبارك. وما سنت عادني عادني رزق واسع الله كثير لما انت الله انك لديك اي مغال واحد حيرنت رفاته صمرتي او ملمسه مسرحه كما جدك حيرين والله نمر خير يا اسم الله في وحاق دوقسو الله قادني بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا راس وماليات مربو جوكتين وحد الله النهاي إلهي دم بدافع حسنات على سكوك على نسي وحد نسي الجوجنا ولا شيء أورنان تعرور أغون هيستو وحا لعق أبلن قادي جواهر حسن راقي أو جرمل جوكتو جواهر وحي أصوات درتي ولا شيء بقول دولار بشهورن وحي أصوات درتي بقول دولار haddana boqolkii dollar oo amaanad ay noogu dhiibtay in ay walaasheeda gacanteeda aan ku salino waa kana jawaahir walaashay soo dhaw jawaahir walaasha waa ka fikirtaa mar walba waa ka nixi akhira xasanad allah siiyo aamiin haddii waajib ku saaray waa gudatay aamiin ma sha allah walaashay noqof jir allah ka dhigo aamiin oo ila garab gasho aamiin iyadana waa ka sa jannad firdaws allah ka waraabi aamiin iyadna mawlaadeed baar allah ugu dhigo aamiin walaasha qof garab keenay waa gashay gashaa ilaahay garab kaadeedna galo aamiin ya rab walaasha markii garabkaaga isu istaagtay iyo waqtiyada hore walaashii niida inkastoo oo wiiisi ilaahay le wixiisa oo yahay wax xaqiiq ah ibn aadanka macnaa ama qofkii wax ku iimaan kara ilaahay ma kaso ama safar u gali kara waxyaabo culays ah ima karo marka say u aragtay markii walaashaa ay kugu soo biirtay garabkan ku siisay run ahaantii markii labaad ay tahay sida aan jeclahay sidee u aragtaa oo ku faraxsanahay walaashay niida say waxa la iimaanta يلا يبروا اي كلا فيعن الحمد لله ولا شيء رهانتي دباتو اسك هيستا عرور اغون وي هيستا هسا اهاتي ولا شيء الهي فدليس يعوديس دغريسا ولا شيء الهي وبخي جواهر حسن راي وحلينهي الدنيا اخره اغونا كفرحيساي مرادك عادين رب الرحمن كافرحيو ولا شيء ولا لا سوماليا gargaarka mar walba isku gargaaray hadii sidaan loo sii wado maxaa natiijo oo ka soo bixi kara ummada Soomaaliyeed qofkan dhiban asoo gurigiis joogo oo run ahaantii ku filaynin markii inta la waco ama la dhaho kaali ino imaaw waxaan ku haynaa farxadiisa ma la qiyaasi karo waxa dareemi karo qofka ay run ahaantii dhibka haysto marka ka warana dadka oo mar walba dadka ka farxiya ayagana muraadkooda ama ajirka ay heli karaan wax la soo koobi kara miya mis wax la tiri laa waa qofkaas farxadda laga farxinaa miskiinka ah soo koobi kara ma sha Allah marka jawaahir waxa leedahay walaantir Allah ha meel oo meesha ka soo bixisane wax baraka leh ilaahay asiin aamiin waad intaas ka bacdi la socod dambo video maansan walaashayn raanti cidii wax dhaanto ama cidii raanti kari karto in ama dukaanko yar u furaan ama wax yar oo ayadan macnaha hool ka dhigato magaciisi ilmaheeda ay ku korsato cid alla cidi uu awoodo oo walaal oo ilaahay wax siiyay waxaan leenahay walaal soo caabi walaasha caruur agoon heysato muraadkaaga adduun iyo aakhirana adigana allah ku sakhir waxaan u mahadcelinaa dadka commentiga ayna muraadkooda allah saari cid alla cidi share gareeda video ayagana aakhiri adduun muraadkooda allah saali si abaayden dhiban magaciisa qof intaas wax haysto oo arki lahayn uu arko videoga ka bacdina uu soo garab istaago ama uu soo gargaar aad u mahadsan tihiin la socod dambe videoda maansan يا إلهي فاعف عني
يا إلهي أنت ربي.